hay'adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa tababar u soo xidhay 28 ruux oo dhawaan ka hawlgalay hay'adaha shaqaalaha ee Somaliland. Xasan Maaldidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa. Hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa tababar u soo xidhay 28 dhalinyaro ah oo ka soo baxay 204 dhalinyaro ah oo imtixaan u galay boosas shaqo oo ka bannaanaaday wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Soomaaliland. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland, madaxda sare ee hay'adda shaqaalaha dawladda, ugu horreyn mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka qaatay ayaa dhalinyaradani u jeediyay hadallo isugu jira dardaaran iyo waanan la xidhiidha shaqada ay bilaabayaan. Maanta shaqaalahaasi waxay si wanaagsan u fahamsan yihiin, waxay xaq u leeyihiin, waxa xaq loogu leeyahay sida ugu wanaagsan ee adeega shaqaalaha dawladda loo bixin karo. Waalaha gudoomiye, shaqaalaha tababarada noocan oo kale xitaa wax la odhan karaa ama waxay ka qiimo badan yihiin ama la qiimeeyeen tababarada kale aynu bixinay capacity building-ka skills-ka dadka lagu hagaajinayo. Waayo qofku markuu meesha tago waa inuu fahamsanaado maxaan ka doonayaa shaqadan, waa maxay, waay baa lay shaqaalaysiiyey bay fahamsan yihiin. Oo ka qoto dheer in shaqala'aan lagala cararayay, laakiin meelo looga baahday qaranku inuu shaqaale noocaas loo qaato inay maanta buuxinayaan. Oo qaarkood ku guuleystaan waa guul ay gaadhay hay'adda shaqaalo. Waxaan idin leeyahay dhegaysta qoladiina aan ka qabtay maxay ahayd ka rajo xumayd inay guulaysato ama shaqo hesho cadaaladaas hay'adda shaqaalaha ka furan ku soo dhiirada kuna talagala nin kasta oo taariibtan ha la joojiyo inaad shaqada aqoontaada ku heli karto ogow, taasina waa taa. Idinka waxaan idin leeyahay waa la idinku soo tabay ilaa hay'adda shaqaalaha idiin sheegana sa idinku taabtay. Qaranka hay'adda shaqaaluhu shaqaynaysaa wixii waajibaada ee laydinka bahay qaranku idinka bahan yahay inaad si dhaba oo daacadnima uga shaqaysa inaad noqotaan hablaha iyo inamada wasiirada noqonaya, hablaha iyo inamada u dalici doona xildhibaanada iyo baarlamaanka, hablaha iyo inamada noqon doona gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, hablaha iyo inamada noqon doona maamulayaasha maxadka shaqaalaha dawladda, inaad taa maskaxda gelisaan baan. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland Khadar Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in dhalinyaradani ku timi qalinkooda iyo aqoontoodu ay si weyn u anfici doonaan wasaaradda uu wasiirka ka yahay. Waayo in qofka haddii qalinkiisu keeno oo uu wax la soo baxo isagu wuu ku anfacayaa, laakiin ka isaga la keeno wax laga yaaba inuu isku halleyn qabo oo Israa'iil cid baa ku keentay hadhow inuu ku soo celin doonta ee waxbaha qaban. Marka maadaama dad maanta aqoon leh ay wasaaraddan ku soo biireen, wasaaraddana ay tahay wasaarad ha cusbaata haddii laga shaqaysiiyo oo noqonaysa wasaaradda ugu weyn ee waddanka, in ay noqon karta oo kolba ay tahay dadka ka shaqaynaya sida ay ugu shaqeeyaan. In ayaanu insha allah waxaan idinka rajaynayaa in aad ay noqono oo la yidhaahdo wasaaradda lama maqli jirine, iminku baa la yarama maqlaa la yidhaah meelaha wax laga helayo aasaar baa soo baxday, waxbaa soo baxee. Dee intii yarada aanu hawsha yaro wadnay in idinkan la idinka dareemo. Dee gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa dhalinyaradani ku booriyay in degdeg loo dareemo xulashada iyo kartida wanaag ee ay ku soo baxeen. Indhihiina u daadegto oo jirkiina iyo ruuxdiina iyo qalinkiina iyo qalbigiina gasha oo quruxda aqoontii muddooyinkii u dambeeyay laydin siinayay ay qarankeenna ka muuqato. Cadaalad ku qaadida iyo tartanka iyo hufnaanta iyo cadcadaan ku shaqaynta intaaba waxaynu ugu shaqaynaa waxa weeye shaqaale wanaagsan oo tayo leh oo qaranka wax tarayn lahayn. Runtii haybtiina garan mayno, idin manaan abtirin qolo aad tihiin iyo gobol aad tihiin iyo meel aad ka soo jeedaan, wallahi kato idin garan mayno. Imtixaan baanu idin qaadnay nadiifa, waan isugu kin yeernay macalimiintii idin qaadaysay, kumaanaan hallaynoo keliya inay yihiin macalin wanaagsan oo sumcad leh. Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxa uu daboolka ka qaaday in maalinta sabtida iyo axadda ay nagu soo aadan ay dhammaanba shaqaalaha dawladdu fasax yihiin maadaama maalinta jimcaha ay tahay ciidda ciid al-adxa. Aynu ku iclaamino maalinta jimcaha oo ciidda ah inay sidii fasaxii ciiddii ay noqon doonto, sabtida iyo axadda ku xigtana ay noqon doonaan laba maalmood oo fasax, un ciidda u fasax ahaan doono, isniintuna ay noqon doonto maalinta shaqada.
qaranka lagu soo noqonayo bariyo khamiis oo ayo mulcarafa la taagan yahay carafa dadka intooda badan soomaayaan barito waxaanu shaqeyn doonaa insha Allah maalin barkeed ama haaf Hassan Maalidar telefishanka RTN magaalada Hargeysa.